waxaan halkan ka cambaareynayaa weerarkii qaawanaa ee maamulka Soomaaliland uu ku soo qaaday deegaanada Boocame, Fardidin, Karin Gorfood iyo inta u dhaxaysa Tukaraq iyo Boocame. Ummadda Soomaaliyeed qax iyo dagaal qabiil iyo dagaal sokeeye in ka badan 30 sano ayay ku jirtay, waxna kama faa'iidin. Waxaa nasiib darro ah in maamul Soomaaliyeed maanta uu ku fikirayo inuu dad Soomaaliyeed barakiciyo, inuu dhiig Soomaaliyeed daadiyo iyadoo lagu jiro abaar gaagmareeba ah oo dadka Soomaaliyeed xoolihii ka dhammaanayaan, waxba aanay beeranin muddo 2 sano ku dhow, dadkii baahi iyo haraad ay u dhimanayaan, xoolahoodina ka dhammaadeen oo ay u baahan yihiin in la gargaaro oo biyo lagu gargaaro. Wixii xooluhu u hadheen xoolo u hadheena aanay xoolahoodu iib lahayn, ay xoolahoodu u baahan yihiin calaf ay cunaan iyo baad ay cunaan iyo biyo ay cabbaan, ay u baahan yihiin dadku in la quudiyo, ay u baahan yihiin in maanta dagaal iyo dhiig la daadiyo Soomaaliyeed maamulka Hargeysa u soo tafaxayto. waxaa kaloo iyaduna la yaab leh markastoo ciidamada Puntland ay maartay wadaan howlgallo ay kaga hortegayaan argagixisada oo ku teedan Mingodad oo ah koonfurta gobolka Mudug ilaa iyo Gaalka ilaa iyo Garacad ilaa iyo buuraha Golis oo ku teesan ilaa laga gaarayo Laasqoray, masaafadaas oo aan ka yareyn 800 oo kiilomitir inay ciidamadii Puntland ku teedsan yihiin argagixisada caalamiga ah ee xeebaha Soomaaliyeed ka soo degta iyo kuwa gudaha isbahaysanayo had iyo jeer duulaan ku Puntland markay ku jiraan howlgalladooda ay ku sifaynayaan oo ay ugu dambeynayay kuwii buuraha Calmiska hadda ay ka wadaan ciidamada ammaanka Puntland inay had iyo jeer Soomaaliland caadaysatay inay weerar ku soo qaado muxuu ahaayey oo ay furto mar kale ay furto ciidamada ammaanka Puntland si ay u mashquuliso inay furin kale furto. 2 bilood lagama joogo markay waday sanaag ay ka wadeen isku dayeen operationka inay ku soo fuliyaan duulaan ku soo qaadaan inay haddana ballaadhiyaan oo ka bilaabaan koonfurta gobolka Sool iyo inta u dhaxaysa Burtinle inay haddana ka bilaabaan, yacni waxay taasi ku tusinaysaa inay gacansaar weyn la leeyihiin argagixisada, isballaadhinaysa hadda oo ilaa dowlad deegaanka Soomaalida sii maraysa weerarka ka wada inay gacan siinayaan oo fursado ay ku baxsadaan, fursado ay dadka Soomaaliyeed ku barakiciyaan inay iyagu u abuurayaan. waxaan leenahay ka waantooba kuwa saa samaynaya ka waantooba. Soomaalidu waxay tidhaahdaa lugtii jeeniga dhaaftaa waa jabtaa, intay jabi lahayd ee afka ciidda u dari lahayd in yar ayaa ka hadhay Soomaaliland. Waanu ognahay Muuse Biixi yacni dhibaatada ka haysata hadda maamulkiisa gudaha inuu burburo, waxa uu doonayaa inuu sii jeediyo oo ku mashquuliyo dadkiisa inuu u diro yidhaahdo dagaal baa socda uu ku sii jeediyo, intaas uu doonayaa inuu culayskii iska dejiyo doonayaa. laakiin waxaan ugu baaqaynaa inaanan doonayn dhiig Soomaaliyeed inuu daato, inaanan doonayn dad Soomaaliyeed inay barakacaan, hase ahaatee muxuu ahaayey lehel lehelba la waabaa xigi, maalin baa xigi doonta laysugu iman doono muxuu ahaayey burcaduleedkeeda iyo burca laysugu iman doono hadday joojin waayaan weerarada joogtada ay wadaan, hadday ay joojin